حكومات كسته أفريقاني مركي دميسو أما أي بربريسو وحي تلاد دلكو قعنته وكشا أما أي سبب ستا كوح ير قروب ير أشخاص يرو فراكو تريسا أو إس عجبسا إسو عمرتا صعب كيسو تنتا أو حقا كالليحدا وحانو مدحوينوه حصي إن ما أنت شعب كين الرهرسو مالي لان أي أبار الساميين وضد كي أبارو أي ساميين ما أنت بورا هستو دا أي دات سيهين يقو إطال دران مدحوينوه لان يرادا قلن جميني سيو موشيقين سوليشن كاما حالك لوغو قرمن لها أما لوغو بدبادين لها داد كا إطال كدران أي أبارو أي ساميين أي قرمت كوباهان ودامادا چار كايني وحا عمري أو هدالة دي أبو حدافيي داد اختر أسعودة داد كي رير سومالي لان مركي أدق عفمادي كواين سومالي لان وحي صففنا دير وقود جران ودامادا جيسك حكومت دان موسى بيحي وحا مير وقود دان بيسي مالين تي لدورتي حرس علي حاجي حسن حقيقة حقيقة كأرمها سياسة دا حسبك معارض كوعد عبد الرحمن قهاد وما انت تلفيشن كالسي بي اسي قارة وقوه رمائي وحاو كهض لي قد بدو مدحوناها سومالي لان مسبيح عبدو مالي نمدي شلي طولك تشيدي شامع الدهر قيسا يصيدو كالي مسؤولين تا حسبية دا معارض كالسومالي لان او يوغو آن مالي نمدي شلي طولة لغو سومرت قادم قلن چبين تي شامع الدهر قيسا سجيستا كلانا وحاو كهض لي حقيقة حقيقة guddidi dhaxdhaxaadinta ahayd ee markaasi ganacsatada ahayd ee isku xilqaantay khilaafka waqti xaadirkan u dhaxeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxaanu ku eedeeyay in ay xisbiyo mucaarad ku tilmaameen xukuumadu guddidaasi xukuumadan waxay ku guuldareysatay oo ay qus iyo farmaran ka taagan tahay kasbashada kalsoonida dareenka shacabka reer Soomaaliland shacabka reer Soomaalilandna way ku hoggaabeen Soomaalidu sidoo kale waxay tiraahdaa nin ay meel u cadde meel kamado xukuumadan Soomaalhaadsan ee kalalsan ama ka talaabsatay shuruucdi qawaaniintii iyo dastuurkii shacabka reer Soomaaliland heshiiska ku ahaayeen waxay u xubsiibatay arjuuq dheh iyo xadhig joogta xadhig bareed ah oo aan geed noogu soo gaban shacabka reer Soomaaliland حكومات كسته أفريقاني مركي دميسو أما أي بربريسو وحي تلاد دلكو قعنته وكشا أما أي سبب ستا كوح ير قروب ير أشخاص يرو فراكو تريسا أو إس عجبسا إسو عمرتا صعب كيسو تنتا أو حقا كل إحدا سومالد وحي تراجد والبين تهوز تلبا قبتا موسى بيحي وحا هادان توقت تلابسان أيا قوليه سن وسيرة دا إيج بيسن fagaarayaasha taagan ee afriil la tii ka saacadood baanaya oo shacabka reer Soomaaliland dibsadaan markii fagaarayaasha ka hadlayaan oo shaqooyinkii loo igmaday ku guuldareystay oo u tafaxaytay guulwadeen joogta ah dooy kanu dambeeyay waxa harbeelay cadaadiskii iyo cabrintii lugula kacayay haldoorka iyo labeenta iyo wax garadka iyo qoyaanka shacabka reer Soomaaliland taasina Soomaaliland waxay u horseedaysa sumcad darro yeynay Soomaaliland ay saqiirto ama ay curyaanto oo caalamka intiisa kalena Soomaaliland farta ay ku soo fiiqaan oo Soomaaliland loo aqoonsado meel aanay dimuqraadiyadii ka jirin ama aanay ka hana qaadin dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 25aad qodobkiisa koowaad wuxuu inoo sharaxayaa ama inoo cadeynayaa qofna xurriyadiisa looma qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn ma banaana qofna in la qabto la baaro ama la xayiro haddii aanu dambi faraa kula jirin qofku wax lagu qaban karaa uun waaran maxkamadeed ama amar ka soo fulay karsoor maxkamadeed oo awood u leh in qofka la qabto laakiinse maalin kasta waxaa soo ifbaxaya in qof in muwaadiniintii reer Soomaaliland guryahooda loogu daato meheradahooda lagu galo muwaadiniinta reer Soomaalilandna waa kuwa mushaarka siiya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa mushaarka siiya golayaasha baarlamaanka waa kuwa mushaarka siiya wasiirada tunka waaweyn waa kuwa mushaarka siiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan shalay toola daawanayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qudbadeynaya jaamacadda Hargeysa 1400 arday tiradoodu gaadhayso oo aqoonyahana ayuu ka hor qudbadeynayay madaxweynuhu
وحانو مدحوينه حصي إن ما أنت شعب كين الرهير سومالي لان أي أبار الساميين وضد كي أبارو أي ساميين ما أنت بورا هستو دا أي دات سيهن يقو إطال دران مدحوينه لان يرادا قلن شمين يسوي شاقين سوليشن كأما حالك لوگو گرمان لحه اما لوگو بدبادین لحه داد که ایتال کدرن ای ابرو ای سامیان ای گرمت کوب بهن حکومت دو حاوی قرشی سن مذاحوینو کم وحسین قابط مادامو این های داد حالا نقطا مادامو این روشن کوتیر سن تهی داد که هرمیگای هرگوراگا حالا نقطا دا وحین آن کره حکومت دن هد چوکت هوی کجاب سطحی اما وی کجاب سطحی این ای داد که gurmad u fidiso oo ay ka daba tagto dadkeeda maanta il daran ee ay abaaruhu sameeyeen maanta dalkeena bulshadii muwaadiniinta ee reer Soomaaliland ee ay maanta ay marti u yihiin wadamada geeska Afrika oo aanu Soomaaliland gudaha ka jirin caafimaad la isku haleeyaa dhaqtar kasta marka qabato wuxuu koodanayaa dalka waxba lagaaga qaban karo ee dalka dibadiisa tag wadamada jaarkaynay waxa amiray oo hudheeladii u bux dhaafiyay dad dhaqtar u socda dadkii reer Soomaaliland markay adag caafimaad ay ku wayeen Soomaaliland waxay safaf dhaadheer ugu jiraan wadamada geeska dhaqaatiirtoodii taasina Soomaaliland waa ku lafajab Soomaaliland waa ku nuqsan in Soomaaliland maanta la isku halin waayo caafimaad keedi qodobka 17aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa damaanad qaaday in shacabka reer Soomaaliland laga haqabtiro caafimaadka maanta waxaynu ka dharagsanahay oo qofna aanu caad ka saarnayn in caasimadii muraayadii qaranka xuduudii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay dadku oon ay ugu dhibaateysan yihiin oon baa loogu baqtayaa caasimadda Hargeysa biyo ku filan caasimadda Hargeysa ma hesho wasiirada maalin kasta ku taxtaxaashay ama ku tabashleynaya cashuurta dadweynaha qaarna badda berbera ay ku dabaalanayaan qaarna baaskiiladaha ay ku wataan salaxlay qaarna ay fagaarayaashi taagan yihiin ee indhaha adag waxaan leeyahay dib isugu noqda xukuumadan muuse biixi waxa miyir ugu dambeysay maalintii la doortay xirsi cali xaaji xasan maalintii shirweynaha xisbiga wadani dhacay ee lagu doortay halka soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hal libaax arkaysa ma godlato shalay tolo xisbiyada mucaaradka waa laga hor istaagay jaamacadda Hargeysa wax kale ma hawa baqasho laga qabo gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan iyo musharaxa xisbiga wadani abdirahmaan cirro iyo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka jeneer faysal cali waraabe inay shacabka u bayaamiyaan daldaloolada ka jira qarankeena jamhuuriyadda soomaaliland waxaynu ogsoonahay in raxan wasiiraha intay warbaahinta soo istaagtay ay xagxagatay ama ay duufaano ku furtay guddidii ganacsatada heer reer soomaaliland ee dhexda u xidhatay u guntantay hadhi habeen u guureynayay maslaxadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo dhaweeyaan mucaaradkii maxaafidka lagu sheegay xusbi mucaarada taasina waa ayaan daro shacabka reer Soomaaliland runtii arrinka aad ayay uga cadoodeen aad ayaanay uga u dhibsadeen in ganacsatadii sumcadda lahayd ee reer Soomaaliland lagu shaambadeeyo xusbi cid kasta oo u istaagta in isu soo dhaweynta iyo isu soo jiid in la isu soo jiido xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda xukuumaddu waxay ka dhex ursanaysaa ama ka dhex dhadhimanaysaa xisbiga wadani ayaa wadnaha u galay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Soomaaliland yaan qaantada sababsan ku dhiro inaad qabato doorashooyin xor iyo xalaal ah wa maxamed xal abdullahi maxamed xudeyfi telefishinka CBA Hargeysa